سلام الله عليكم أصحابتي. ده ويل كاسير كاد أصول قلي وتو عارين كمان شو كان بعيا لما قال المقدشو تونا كم جيسان واكه وقال كان وفرين عن أدرى دونر دمان ضدك تكامة ذا كله مقالة المقدشو يولي بقى لأن يلا ذا كنا المقالة المقدشو هدي أنا قاعد أشوف تهاي سبسكرايب تو أدير جرين لايك تو عطسي كومنت هنا فكرة نوعي سوزير كريم أقول أسماء مقصومة على السوشيال ميديا اللي لك شو الوادة برامج كوفها فاسد واتهاي وحن إنش وجود من دونا مقال ست توصة تكان لجليه أولي بلقى أرسلنا يو تليفون آيفون يو سامسونج كاميرا ذو أولي بلقى كاشة أولي بلقى يدو حل مالنا هاي تهاي مقال كم حيوك اللي فينا السمايو هل أرين أرين تاسوعه message ay dadka u dirayaan dhamaan dhalinyarada ama dadka antiliyaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho maadaama wadanka xaalad kala guur ku jiro maadaama dadkii siyaasadda ku mashquulsan yihiin laamaha amaanka ay aad daciif u yihiin waxaan halkan uga diri doonaa fariin dadka ku nool magaalada Muqdisho gaar ahaan dadka ganacsatada ah muqaalkan waa shalay waqtiga video baan aan duubayo waa habeen bari yani in la wadaagi doona marka muqaalkan wuxuu noqon doonaa daraado kale waxa tukaankan ku yaal magaalada Muqdisho gaar ahaan agagaarka Soobe hadaan khaldaneen wiil yar ayaa looga tagay waa taleefoonna ayaa hanti dhameystiran kaamilada ayaa iPhone Samsung iyo xiyaaliya hata hantidii la dhacay wadiisu gudbin doonaa iyadoo qoraal ah marka arinta la yaab kale baa waxay tahay wiil yar oo daayir in looga tago tukaan waxa soo hantay ay taal arinta la yaab kale way marka wixii horta تلي تصالينا قدال باكا دي دوناه بالموقال كان لو داو سيدا اوه جيدان عد اللابن نباسوه قلي نكاس واح مشغول سنبوس كالي قشاتي عد نكان كالي حدا ميشا كسو وريغان ايه وحو سمين ايه ريدناو وحو لصو بحيا بس كولد بو لصو بحيا iskoolo da markii uu la soo baxo wiilka halkan fadhiyo uu ku qaban doonaa u fiirsada wiilkii hadda uu istaagay sida u jeedaan hoos fariisale hoos gal xayir baskooda si hoos u hayaa u arkaa hoos gal buu yiri hoos buu hadda wiilkii galay سيحاول كيليري نيكي كلي شاتك عدبع مدو قوتي ولا صوب بحي تلفونو كو قريا سيدا او جيدان بعد يبا تلفونو دي كاميرا دي انتي قاد ويدي bac kale oo dukaanka ka u leeyahay oo dadka macaamiisha wax loogu rido baan loo soo dhiibay bacdaas hadana ku guri doonaa qaybta buux dhaafisay buu ku guri doonaa waxuu tilmaamayaa kaay soo bixi buu leeyahay telefoon kulli baa yaal kan taagan hadii waxuu tilmaamayaa ninka u tilmaamayaa kaay soo bixi buu leeyahay وحي تليفوننا ماشي يالي واقرتين وحي تليفوننا ماشي يالي
isagoona telefoonka lagu rabo hor uu sii qaatay. U fiirsada hadda marka uu baxo nin kulli shaqaalayaasha dukaan ka mid ah ninkii dukaanka lahaabay issoo doomarayaan, raydina markuu baxo nin kale issoo doomarayaan u fiirsada. waqaateen nimankaas waana baxeen. Marka dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka ganacsatada ah, postigaan aniga markii ugu horreysay muuqaalkan arkaya waxaan kasoo arkay linka Facebooka, weliba iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed yar ka mida uu postigan soo qoray nin la yihahda Zakariya, oo uu leeyahay nidara ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho waa iyadoo si toosa loo dhacay dukaan taleefanada iyo qalabka kaamiradaha lagu gado. Sidoo kale wiilkan wuxuu soo qoray in arrin kale ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho, taasoo ah in guriga markay dadka gargaraacayaan intii qori lala soo daba istaago ama baskoolado kale ama hub lala soo daba istaago lagu qasbiyo qofka inuu dhaho aniga iga fura. Guriga marka laga furana saa gudaha intii loo galo dadka taleefanada iyo wixii guriga markaasi yaala laga soo qaadanaya kadibna lasoo baxayo. Arrinkaasna wiilkan uu soo qoray baraha bulshada isticmaala sida aaladda Facebook ayaa bejkiisa wuxuu kusoo qoray in labadan ay dukaankan dhaceen galabtii uu ku nayaal laamiyaraha soobe ee magaalada Muqdisho, ayaa alaabtii ay dhaceen lagu qiimeeyey 12 xabo iPhone 12 Pro Max ah, 11 xabo iPhone 12 ah, 12 xabo iPhone 11 Pro Max ah, 11 Pro ah aan dhehe, 8 xabo iPhone X Max ah, 9 xabo oo Samsung kala duwan ah, saacado qaali ah, kaamirado iyo weliba lacaga kaasha. Marka magaalada Muqdisho dadka ku nool ee sida kelikelida ah kalsoonida dukaanada u dhex joogaya qalabka qaaliga uu yaallo muuqaalkan gaarsiiya, ha isku dayin iyadoo xaaladan kala guurka waddanka uu ku jiro oo xataa dadkii laama amniga qaabilsanaa ay mashruucyo iyo kambeyno ku jiraan oo doorasho waddan ka taagan tahay, nafsadaada inaad iyo hantidaada inaad difaacato. Isku day, iskuna daya inaad mar walbo dukaanka 2 qof iyo 3 qof aad ku joogtaan, even haddii qof iridda joogo waardiya a heli kartaan. Isku daya. Sidoo kale dadka guryaha garaacaya, mar walba aad guryaha garaacaysaan isku dayay inaad hareerihiina fiirisaan. Haddii kale dhibaato guri dad u xiran yahay oo walaalaha iyo dadkii familyka guriga ku jira u xiran yahay ba adigaa lagu soo marayaa. Markaa gargaraacay dad fur dheh baa lagu leeyahay, mana diidi karti fur markaa dhahayna gudaha lagula wada gelayaa. Saasaa wixii oo taleefonaha iyo wixii hantiaha iyo meesha yaa lagu soo qaadanayaa. Marka meerada ku nool magaalada Muqdisho waxaa waddanka xaalad kala guur baa lagu jiraa. Cid ina ka fikiraysa haddii kantidiina ka fikirin ma jirto. Meeshaan waa la kala mashquulsan yahay dowladdii iyo wixii o dhanna dadkaas dad shaqa tag ah oo howlahoodii kamiyoonkooda ku mashquulsan waaye. Marka isku daya inaad nafsadiina hantidiina badbaadisaan. Luuq ugu wada dira gaarsiiya dadka hantiilayaasha ah ee dukaamileyda iyo weliba dadka bakhaarada ku haysta magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media oo idin leh, haddii aan ugu cusubtahay subscribe waa dhiirigelin, like to waa codsi, commentigana firkan ugu wadaagsaa. Intaan barnaamijka la mid ku midoonno, jaw jaw.